wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka galmudug axmed shireef lagle oo ka qayb galay kulan cadaalad loogu raadinayay wariye rooble maxamed dir oo ku xiran dalka jabuuti ayaa sheegay inaysan ka seexan doonin sidii ay dib xurriyaddiisa ugu heli lahaayeen wariyaha ku xiran jabuuti. Wariye rooble 5 sano inuu xiraado oo aan maxkamad la keenin waxa weeye, geeridana waa laga samraa, xuquuqana waa laga samraa, laakiin gac waa la waayey, lagama safri karo. Rooble ka seexan mayno wuxuu ka mid yahay saxaafiyiinta aanu awgood jagooyinka u hayno, waana istaagaynaa madaxweynaha la wadaagayaa, madaxweynahan barash ku saaraya. Qaar ka mid ah odayaasha magaalada Galkacyo, qaybta Galmudug, iyo guddoomiyaha ururka saxaafiyiinta Galmudug ayaa dowladda Jabuuti ka dalbaday sii deynta wariyaha xiran. Kulankeenan maanta waxa uu yahay muhiimaddiisu codsi baaxda saxaafaddu ay ku dalbanayaan sii deynta ama xorriyaddiisa in dib loo siiyo wariye Rooble Maxamed Dirir oo bishii 10-aad sanadii 2015 lagu xiray dalka Jabuuti. Waxaan xusuusnahay dhibaatada ay leedahay xariga intaas la'eg in qof uu xirnaado bilaa sharci. Sharciga waxa uu qabaa 24 saac qofka haddii dambiile uu yahay in maxkamada lagu soo saaro, laakiin muddo 5 sano uu xiran yahay wariye Rooble Maxamed Dirir wax maxkamada lama soo saarin. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya usoo gurmaday ee weliba ciidamadeedu ay la baxeen magaca la yidhaahdo Hiil Walaal. Shacabka reer Jabuuti waxaan leenahay waxaan rabnaa Hiil Walaal, walaalkeen Rooble Maxamed Dirir inuu xorriyadiisa helo. Muddo 5 sano akhbaartiisii meesha ugu dambeysay ay ku gabangabowdayna ay ahayd safaaradda Ruushka ay ku leedahay dalka Jabuuti in dokumentigiisii uu yaalo. Dowladda Jabuuti waxaan rabaa halkan codsi uga diro oo ugu horreeya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Giille iyo xukuumaddiisa iyo shacabka dhammaan iyo baarlamaanka in muwaadinkaas Soomaaliyeed oo u dhashay reer Galmudug in ninkaas xogtiisa la baaro oo marka u dambeysa la ogaado xaqiiqadiisa haddii la helana loo soo celiyo xorriyadiisa. Muddo 5 sano ayuu Jabuuti ku xiran yahay wariye Rooble Maxamed Dirir oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in marka laga soo tago uu xiran yahay Jabuuti aanan loogeyn xabsiga uu ku jiro halka uu ku yaallo. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, Raadiyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.